madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici ayaa furay isbitaal kan casriga ah ee Haldoor Hospital oo magaalada Hargeysa ka hirgeliyay. Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo ah dhaqtar aan ka ah dhulka ay Soomaalidu degto, bilowgii furitaankaba Dr. Maxamed Cabdi Gaboose ayaa ka sheekeeyay waxyaabaha ku kalifay in uu isbitaalkan oo kharash badan kaga baxay dhiso heerarkii uu la soo maray iyo hadda halka uu taagan yahay, iyo weliba sidoo kale waxa uu kaga duwan yahay isbitaalada dhigiisa ay ka soo horreeyey. Isagoo sheegay in qalab ahaan iyo aqoon ahaanba ay qaab casri ah u shaqayn doonaan bahda Haldoor Hospital. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisa: isbitaalkan waxay ugu dhaliyay Soomaaliland way kacday, dhakhaatiir badan baa ka maaragtay xana qaaday, laakiin mar walba waa bukaano badan oo soo mara. Oo waxaan arki jiray India, Malaysia, Ethiopia, dunidaas u socda malaayiin lacagan ay ku baxayso. Waxay soo gashay dhibta intaa tiro la eg, intaa keliya ma, intaas waa inta dhaqaale awoodi karta wey. Waxaa dalka ummadda Soomaaliyeed oo dhanba jooga malaayiin kuwaas xanuunkay qabaan qaba, oo aan jeebkooda iyo dokumentiga ku safri lahaayeen iyo awood mid aanu ahayn. Marka waxaan isiri malaha hadda waa la gaaray waqtigii isbitaal kaalinta in lagu hamiyo kaalinta inaan wax ka dhino intaan ka qaban karno waa la gaaray. In baahida intaa tiro la ee qof walba lala cararayo in la soo yarayn karo oo in dhif ah keliya dibadda loo qaadi karo. Marka isbitaalkan wuxuu oo duruskaygu ahaa inuu noqdo isbitaalkii kaalinta sare wax ka qaban kari lahaa. Magaca Haldoor aan u bixiyay waxa weeye in isbitaal ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, halkay dibadda ka aadi lahayd, serviceka aan siino uu ka badbaadiyo dhibta safarka. Dr. Gaboose mar uu si gaar ah uga hadlayay ama farta ugu fiiqayay waxyaabaha ku cusub isbitaalkiisan ee aan laga heli karin geyiga Soomaalida, waxa uu yidhi: raggaad arkaysaan iyo ragga soo socda, qaar Kuweyt baan ka keenay, qaar Sacuudi baan ka keenay. Hadda Sacuudiga lacagtu ka qaadanaya baan ka badiyay, waxaan tana Sacuudiga ka badrool badan culimada Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyay isbitaalkan cusub. Professorka hogaamiyaha u ah dhakhaatiirta uu Dr. Gaboose ka sheekeeyay ee uu dalka dabeediisa ka keenay, isla markaana hagi doona qaybta jaamacadda ee lagu baran doono culunta caafimaadka ee Haldoor Hospital, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxaan u sheegay ay muhiimadooda koobaad tahay adeeg caafimaad oo tayo leh inay siiyaan ama u qabtaan bulshada Soomaaliland iyo bulshada Soomaaliyeed meel kasto ay ka yimaadaanba. Gudoomiyaha guddiga mihnadlayaasha caafimaadka qaranka Soomaaliland Axmed Xaashi Oday ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isla markaana sheegay inuu soo dhaweynayo isbitaalkan casriga ah oo dalka ku soo kordhiyay Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ahaa dhakhaatiirta loogu kalsoonida badan yahay dalka Soomaaliland. Dr. Oday waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo naxariisto dadka danyarta ah ee aan awoodin inay lacag badan ku bixiyaan qaybaha caafimaad ee ay u baahan yihiin. Maxamed Cabdi Gaboose, maadaama uu maanta noo furay, anigu horta kelmaddaan oranayo hore sabab aan baryo. Kelmadda labaadna waa duco, Allah ha barakeeyo, isagana ha barakeeyo, innagana ha inoo barakeeyo. Ka kari kara iyo ka aan kari karin in dhexdooda la sameeyo, kaa kari kara in lagu yar dallaco, kan aan karinna laga daamuso, kaa lagu kabo si ay hawshii noogu socoto. Waayo haddaan ninka miskiin kuraa Gaboose cusbitaalka samaba tegi karo, lacag ma haysto, marka cusbitaal noqon maayo. Gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliland Dr. Cabdirasaaq ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isla markaana waxa uu sheegay inay isbitaalkan soo dhaweynayaan wixii awooddooda ah ee ay dibadda urur ahaan uga raadin karaanna la garab taagan yihiin. Sidoo kale wasiirka hore ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Xuseen Xoog oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay isbitaalkan, isla markaana hambalyo iyo duco ku qaabilay Haldoor Hospital. Marka hore horta waxaan dee baarigayaa dhakhtarka oo runtii nafurid badan sameeyey, dadaal badan sameeyey inoo furay isbitaalkan. Runtii aadka u baaxadda weyn ee takhasusaad kala duwan leh. Waxaan leenahay isbitaalka Allah ha barakeeyo, hanti badan baa gashay, juhdi badan baa galay. Dr. Adna Aadan Ismaaciil oo iyaduna munaasabadaasi ka hadashay ayaa ku dheeraatay muhiimadda caafimaadku bulshada u leeyahay iyo caqabadaha ay dhakhaatiirtu kala kulmaan. Waxaanay farta ku fiiqday inaan caafimaadku ahayn ganacsi laga faa'iido, balse uu yahay mas-uuliyad ummadda loo hayo oo gudashadeedu waajib ku tahay qof kasta oo minhadda caafimaadka bartay. Waxaanay tiri waxaan rajaynaynaa oo ku dadaalaynaa Ilaahay ka baryaynaa inuu nala qabto inay noqdaan dhakhaatiirta tababarrada ugu fiican qaadata in Ilaahay ka dhigo.
ay ummada aan ku soo deeyo aan ay ka heli doonaan mas'uuliyadda tababarkii iyo cilmigii looga baahan. Wasiirka caafimaadka Soomaaliland Dr. Xasan Ismaaciil oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday aqoonta uu leeyahay Dr. Gaboose iyo mas'uuliyadda hadda fuushay. Waxaana wasiirka caafimaadku sheegay in ay wasaaradda handaba galayaan caafimaadka gaarka loo leeyahay oo uu tilmaamay inuu muhiimad u leeyahay wasaaradda caafimaadka iyo hawlaha ay qaban lahayd. oo laama kala duwan leh gudaha waxa sabeesh ku jirta oo madaxweyne la yaab barbaray la sweero dhaliyo sidii loo fulinay adeega halkan ma dhawna waa laga hadlay adeega gaarka loo leeyahay waa inaan noqon mid xadiga toosta mid adeega uu qabanayo aan tayo lahayn mid aan adeega uu qabanayo aan ka dalatay ama dib u eegis aan lahayn inuu yahay mid tayo leh oo qofkiisii markii loo doon sheegay qofkii uu ku bogsoon waayay sababta uu u dhacay weeyday in la ogaado. Gabagabadii madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaa munaasabadaasi soo afmeeray. Waxaanu soo dhaweeyay cusbitaalkan cusub ee Dr. Gaboose uu ku soo kordhiyey Soomaaliland oo uu tilmaamay inuu wax ka qaban doono baahi badan oo caafimaad oo dalka dibaddiisa loo aadi jiray. Maanta waxaa sharaf ii ah ama dhammaantii baynu sharafa inaan ka soo qayb galno xafladda furitaanka Haldoor Hospital oo furay ama uu dhisay dhakhtarkeenna weynaa Dr. Gaboose aan wada garayno ilaahay baan ku mahadbaqaynaa. Cabdi Fatax Ismaaciil Mursal, Soomaali News TV, Hargeysa.